waxay dheheen sidee tima cadde oo gudoomiye ku-xigeen ah gudoomiye ku-xigeenka labaad weliba ee aqalka sare u dhihi karaa daarood mansabkiis anaa u sarreeya markii xabar la joogo dee tima cadde kursigan waxaa ka kicin kara uu ku fadhiya haddeer 51 laakiin xamse oo madaxa ugu sarreeyo daarood aada aaminsan tahay inuu yahay kursiga waxaa ka kicin kara xasan oo inta riyooda ku riyooda marxuumka inuu iska xayiriyo oo inta sariirta ku soo fadhiista asagoon xataa qubaysan ama cadayan yidhaahda wariy xamse iga baxrid bismi illaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu qubanaha gaanta waxaan ku dul istaagi doonaa sawirkaas oo baraha bulshada qabsaday waa muuse juudaan oo ku labisan calankii soomaaliya sababay sababay dhulbaantaa sababaan maqal jir waa dul istaagi doonaa qodobka qodobka labaad dul istaagi doona waxa weeye ninkii sheekh shariif sheekh axmed ahaa ayaa maanta kulan albaabadu u xiran yihiin kula qaatay xasan munaafiq kulankaas oo ahaa la talin inuu u yeer qodob xasaasiya si fiican baan idinkugu balbalaanin doonaa meelaha uu sheekh shariif gacanta gashay hataa waxay gaadhay xaalku war hooyada ayaa aabaha u cadaalada war hooyadaa dhibaatada ka dah xaaladu gaad xasan maalaley waa dul istaagi doonaa qodobka ugu dambeeya oo asaga inaan ku ruqaasan doona waxaa ka mid ah maalin dhaweed khudbad uu jeediyey senator tima cadde oo ah gudoomiyaha labaad ee aqalka sare uu ka jeediyey laascaano oo uu yidhi ninka daarood ugu sarreeyaana taytal ahaanna ku yidhi qodobkaas gadood badan baa ka yimid fariimo badan baa laga soo diray walaayihi uu arrintaa ka adalbaaliyay asagana waxbaan ka oran doonaa waxbaan ka oran doonaa aan ku hormaro ninka halkaa kaga muuqdaay sawirku waa muuse juudaan wejigiisu niman yahow reer miyina waa inuu baalki yahay photoshop yahay kalaa ma kala aqaan laakiin markaan saa u fiirshay sawirka soo dhaweystay sawirkaasi original buu ila yahay aniga waa muuse juudaan oo ku labisan calanka soomaaliya xaalku marka meeshu isaa ka marayo iyo sawirka markaa isku fiirshay wax aan qariibsan karo ama biciida ma aha muuse erer somaalagal futada ku xuqay urur somaalagal reer hooley noqoy meel kasta noqoy meeshuu qabsana la go'day inuu calanka soomaaliya dhulbaanta ka daba xirto muuse mid sameeya waaye miday la gasha xaalku markuu yaabo waaye mid iimaan iyo dabeer le mid maaha muuse marka kala daraano fariintaydaad jabaahiirta iga gaarsiiya muuse muusow ama haddii aa lagu ree gogorada islaantaada kasoo talo calan soomaaliya kasoo talo ama haddii aa lagu ree diriceeda kasoo talo calan soomaaliya wallaahi oo billaahi oo tolaahi ka soomaaliya weyn iska daay haddaa ka qaato ma xiratid ka qaatumo haddaa xiratid ssc keeda haddaa xiratid faras kale kafarnaa billaahi kaa harimayno kaa harimayne waa kaa jaxjaxaynaa dulcaan kugu dhegaynaa dulca ilaa iyo aanu xaafaddaada isla nimaano wallahi kaa harimayno waxbaa anaga hadba sawir hanoo soo dusin calanka soomaaliya xirna soomaaliya haddii la aadayo waa aadaya xabaddaa la joojiyo baa u fahmay soomaaliya haddii dhulbaanta u socotaan aan wada aadno baa sawirkan u fahmay hadduu run yahay laakiin ilaahay ka ta haddaad ka qaatuma gashatid noo sii baan ku leena kaa soomaaliya wallah na kaaga harayn ka soomaaliya annaga alay noo bixi noo bixi duf ku bixi noo bixi calankayaga noo bixi hanaga wasakhayn hanaga wasakhayn ee noo bixi baan ku leena kaaga harimayno colaadnama dhex taallo waxaa goosan kadhid gooso waxaan goosan karnaan goosanaynaa waxaan dili karnaan dilaynaa waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa inta awoodda iyaduna siiso annaga daarooda ama hartiya baan soconaynaa waxba hadda calan hanoo soo labisan muwaadin hasale kaaya dhigin soomaalinimo soomaalinimo karkeeda bulalaa siiyo dhigna halkaasaan qotaminay dhulbaantaana la yidhahdaa harti baana la yidhahdaa ssc baana la yidhahdaa dhulka yaga iyo dadka yaga calan soomaaliyeed nagu xukumi mays waxba haysa wasakhayn iska dhig calankan googoradaadii ashahaadada hadda ku siri jirhay ee midda al-shabaab ku ekayd ayada xiro
خير الله كسي علن لا علن لا سغارمي علن لا سغارمي تالك ودو موسى انت اي غارسي انت موسى اي غارسي عقلي او بري واخا بقاي كي خاطو انا سو حرتي والله كي كاديغا او بلاي كاديغا او تولاي كاديغا انت موسى اي غارسي قلبك كخيغا تبعده يو انا دارو سريه واو سو لابانيا قلبك كخيغا نيكي لو جيري شيخ شريف شيخ احمد مدحوي هوري سوماليا ما انت وحو كلن البابدو خريين لاقات وحو كلن البابدو خريين لاقات او الا شن ساقات او اه وحب الله الصلاحين وحب الله سكوحين ميك بالاس قوات ميك نيكي حسن المرافق هاو ما انتو تي تلو اوتي حقت هوسو ان هيريو بان رباينا اي قدوسيو ايضا فرواوينه ikaas iyo marka uu tagay wuxuu yeyay laba iyo laba iyo laba de Canada aad geysatid wixii adiga munaafaqadaada iyo in tuug lagu yiraahdo waxa ay goori kuwa hadana waxa jirta de Canada caama oo la oranayo ama hawiya geystay ama la oranayo abgal ba geystay abgal wa aysla la aadimaye abgal ba la oranayo ana harti abgal ba lahayd walla isku bayaray maash niyo wuxuu yiri heelan hirsabeel la baasho loo jiray heelan iyo kirsabeel loo kala baxaa ada dadkay tabayar hawal waa iga dhawdo hooyadaaba ah niyo hooyada ayaa baahaw cadaad falqo meeshaas dabka aad ka shideysid dami qabiilada aad hubeynaysid kuwan aad sacaboodi kareeytay kada maamulkan hadii la ku reeyay dhaca karran ee hirsabeelle ama kirsabeelle aan dhaho farageli dadka hooyada iyo aabahaaba meesha wada degane isuke wa taladii horeysay halka ay gado la ruqansado gobolka gado ee adiga ay geedanaar aad gubaysaan ee xabada sokeyaha aad ka abuureysaan ee waliba hadda aad mareexaan qoryo isugu dhibeysaan mareexaan horgala intaad gobolka tahriibta ku galiseen aad ku hubaynaysaan aad rabtaa in la isku laayo warin adeero ayadana sida ka daabi oo madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay ku anfacdo nabadda adeegta ku tahay war waxa ognahay garow inaad lacag ku waariday oo horgalo ku shaqeynayo reer hoolay ay jooga oo garow waxa bal laga riday hooy aabe ku oranaysa wax qarsoona ma ahay madaxweyne ayadana ka daa oo laba sibi oga daabiir inay dhul Soomaaliyeed tahay nabad Soomaalina ay wada anfacayso kada in hadii la ku reeyo dowlad ahaan in madaxweyne aad tahay oo wadankaana qurux badnaada adiga sumcadaada wadankaana amni hela adiga sumcadaada tahayna sabab mi saddexaadna ka daabi mi saddexaadna oga daayo waxaad oga deysa wax alaana wax aad geysatid in la dhahayo abgaal baa meesha joogay ayadana ka daabi ayadana kada halka iyo baraw u baxay baraw waxa uu ka socotay reerka aniga aad waan ka dhalanay ee hawiye iyo raxan weyn baa xabad isku haysta maamulki meesha deganaa ee magaalada madaxda uu ahayd baa kula dagaalaysay ciidankaaga kula dagaalamaya madaxweyne ayadana ka daabi oo qabiil ahaan magac xumada naga soo gaaranaysa ku daa oo adiga kuma fiicay madaxweynenimadaade jooj oo dalka Soomaaliya inda Soomaaliyeed ku wajirtay taa ku wajirtay jooj intaas markuu halka dhigay waxa uu gudbay arrimaha deyn caafinta maamuladii dekedaha lahaa Puntland oo laba dekadood leh gacan kuma haysid bi haddana waa saysan dekedaha oo aan la midayn oo cashuur la midayna idna deyn ka caafin mayso dhaqaalaha ku siin mayso xaarka kugu sii dhigay dantaada u danayso oo Soomaali u daneeyo adigu danayso oo dhibaatada ka daaya colaadaas hurunaysidee iyo dastuurka aad ku qabaamaysidee iyo qodobada xasaasiga ah leedahay waa ku tumanayaa inta Puntland u yeedhid madasha qaran u yeedhid wax wada ogalo dastuurka ku wada dhaqmo intaas marku dhameystay ma ka baxday ha ma ka baxday waa ka baxay kursiga miyay waystaa bi xasan ninkii yaa sheekh sharif maya anigu ana lay doortay garashadayda ana soconaya garashadayda baan soconaya war garashadaadu ma garow waxba lagu bilaaba war garashadaadu ma galbahaaray gubanaysa
وارغلاشداد ما مس برا او غبنيسا وارغلاشداد محمد او الشباب غير قيبه وارغلاشداد ما هيران او كلا غوديبا مثل ياد يسبي لو كلا غودو سبي لا هيران او كلا غوديبا وارغلاشداد ما هويديبا اباهيبا غير اباهيبا او هيليا ري هويديبا دليابه انت اصلا اسكو اخر سيغي كنت الله يسوق شيغي وحلا لبا كلا غبن شيخ شريف رسي سبني كنت لا غبدما كنت لا غبدما واي هي مغعانا بيسو كخاده دولتنا كخاده دلكينا وا نكا وها تاي مانتا هدي على كوري قبورها سو فغان ور قبورها ور قبورها لو حيات واحد كيشيد وحبا انا ابغالها نغسين من وا كو شيغي ترى امركان كوسينايو in abgaalaan hay in adeerka baan hay laakiin ma ahi nin jeebka ugu jira habar gidir nin jeebka ugu jira ma ahi nin habar gidir jeebka ugu jira ma ahi madaxa kamadaas waa kalmadii ay jeetalaha ee ahayd madaxweynaha waxa ku heelaarsan oo albaabka furiisa haya niman afroosha ka yaqaan qarashow qarashow ma hadda macnaheedu xasan ku waa la haysto kooda ma نما قرشو كي يغان اف صومالي ايا نكس كم ياري اتكلن ايقو يتمرهو مركو وحيي نما كهبار قدير اي قرشو اف صومالي كي يغان قرشو متغان وحان بإنو ان قبنو ان دعنو ان بوبنو ان قرنو ان دعنو ان عنو ان لقنو ان انتاسي كي يغان نما كو اقميرسن هبار قدير واقبيل ادوينو قونو شيخ شريف بايوهو لكن نما كهبار قدير اصايا قعان تكو هيا ee ku meesan ba waxa yihiin nimankaas qarasho wax la yaqaan waan dhacno aan kufsano aan jiidano aan hadno aan liqno aan durdurino aan xamaarano aan lafaha la baxno intaasina aniga iyo abdul ka dhuyiri fakarkiga aan kugu imid hadda talo ay qaatina walaalkay jira hadda ay qaadan weydina alxamdulillah rabbil caalamin iriduna ka baxay shir jareen soo qabtay waa arkayseen oo beeraha nabad ugu baaqaya gurigiisa hore ka siyaada ninkaas oo Soomaaliyeed uu yahay ninkii Sheikh Sharif oo waxa weeye markii talo laga baxay taliya oo waxa weeye nabadeed waa nin qolaad iyo nabad waxay tahay yaqaan madaxweyne Sheikh Sharif waa uga mahad celinaya meeshan si aan ogaado hadaa qof wax dhacaya gab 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 oo man gab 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 to qoya direct laanga laanga oo man wey waxa sano kale oo neeman baa ku shaqaysanay hataa asagu maskaxiyan u dhimay neeman habar gidir ku shaqaysanays laakiin ikaani wani harti abgaare wani yaqaan ciyaartu waxay tahay dadan la tahay ciyaartu waxay tahay garanaysa culadu waxay tahay garanaysa hadii aan mansabku wuxuu yahay garanaysa kursiga hataa waxaad garanaysa qiimaha uu leeyahay ixtiraamku qiimaha uu leeyahay wada la neerta hadaan la gaabtay laakiin habarti ku arta doosha kugu deens doosha kugu deens habar habar gidi ku imaaysa doolay kugu deens kaasa naga gacanta ku qabato yag yag meel kasta meel kasta arabi kale kulay lagal arab kale lagal kulay digsiga xagee kulay afarta gac afarta adin wax ku xumay kulay sheekh sharif ahmed cilinaya madaxa uu maasan tahay tala soomaali baa bixisay maanta xogtaadana nama seegna halkaas aan dhigay qodobkaas waa ka bax qodobka ugu dambeeya yaa dul istaagay ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل waxay dhahayn raisul wasaara wada ka jooga sidee daarood raadigaysta runtu rag kama nahayso runtu rag kama nahayso labadani baan walna ilmaadeertay hadda aniga ana adili weydiiyo mansab yaa labadan mansab sareeba kaliya hado tima cadda mansab sareeya tima cadde waa nin la doortay oo baarlamaan doortay oo gudoomiye ku xigeen baarlamaan loo doortay oo wax gudoomin kara oo wax diidi kara oo madaxweynaha wax ka diidi kara oo ra'iisul wasaare wax ka diidi kara oo mahasaad wax ka diidi kara oo hadii la ku rooyahay khaliisad wax ka diidi kara laakiin hamse madax meel sare waa fadhiya laakiin ma diidi kara waxa uu diidi karo tina
مايا تيما عدى كرسيغا وحا كا قادي كرا كنتون يكوغي اساغا دورت لكن حمسه هل ورقد او سو سارو اما دك ويرهدو نيكا لا يرهدو حسن مرافق بيكو حرانت بارلمان كان هرغيو او شاتغيو كغسيبو بوما سو قاون سلق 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 واي حمسه دير او قاون الى وانا توس الى وانا توس ماركا سلدرو ماها سلدرو حال يرهدا ميد الله ياك عن كريم بريا لكن ماركا خيرات هاي ويل ميلكو فريسيي اي كو حيرانت هاي هبه او كا ان لو دحو تا سلدنو اي واخ لا شيغان كريم ميدنا ما حمزه وان كل كرسي جات كو فليي ادغو كانو قو مدح وينه كو خيان كدغ او يرينا عام يا كو دوغي مدح وينه كو خيان بلااديا تبع عدم مال ديه كرا كرسي جات كو فديد كدغ ان ان نكون كدي اغاسيمه اما حق هين كنكون كدي حق هين ان اقل كسر كنكون كدي كدغ مال ديه كرا لما ديه كرو صوت حمزه وديد لها لكن هو بغيا ان حسن حلك قاد كو بغيا تبع عدله و هو اوغيهي كنت ان يكون دورت سداسي كو كلا بدلايين رغونا عايزن كو سينين سردنا يا مدح تاج مكلي هذا تيم عدا داروتك حمر جوجا ايه فدرالكا ايه جوفرمنتيكا دولد اوغو جيره تيم عدا اوغو سريه انا حدين له انا حدين له تيم عدا اوغو سريه هذاك عتا ولي تيم عدا كلمه سا وحان وي كرسيغا انو اسو كا كعما هي كنت يو كو وها كين كدا حمزه وها كا كين كدا حسن oo inta riyooday kariyaday saantay inta riyooday ay riyadu ka tusto inuu iska ayriyo marxuumka markuu soo kacayna asagu xataa qubaysan mudhi kara albaaki iga bax intaas ku leeyay waa isbaana filaya gartana aanu kaba laba labeeyo gartana kaba laba labeeyo tii aad dawladda mucaarad ina ku hayo ogti waa asagu kala xisbaan hadana garto allah taqa garto mucaarad iyo muhaafid ma taqaan allah taqaan intaas labada xisbi ee murmayayow ee garta igu dhibtayow ku kala qanaca labadan in farqigaas u dhaxeeya aad baa in salaamaya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ciao ciao